qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Jubbaland ee ku nool magaalada Kismaayo ayaa ka tacsiyay geerida Allaha u naxariistay nabadoon Maxamuud Afi Faarax oo ka mid ah nabadoonada Jubbaland ee ka soo jeeda gobolka Gedo, kaas oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Barada Xaawe ee gobolkaasi. Nabadoonka ayaa deegaanada Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo, aad looga yaqaanay, isla markaana wax badan ka soo qabtay gobolka. Qaar ka mid ah nabadoonada Jubbaland ayaa guud ahaan dadka Jubbaland iyo ehelada marxuumka uga tacsiyay geeridiisa, waxayna marxuumka Allah uga baryayeen inuu ka waraabiyo naxariistiisa waasaca. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan maanta u tacsiyeynaynaa oon isugu nimid magaalada madaxda ku meelgaarka ee Kismaayo ama Jubbada Hoose, degmada Kismaayo, nin oday ah oo ka mid ah odayaasha Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo, ku geeriyooday magaalada Balad Xaawa. Yaan halkan tacsiyadiisa ka dhigeynaa: kullu nafsin daaqat almowt, qof walba oo nool ama naf kasta oo nool, xoolo ahaataa iyo ibni aadan ahaataa, dhammaanteed way dhimanaysaa, mowt bay dhidhaminaysaa. Inna lillaahi wa inna ilaahin raajicuun. Waxaan galabta iskugu nimid annaga odayaasha dhaqanka, dad badan oo beesha ka mid ah, ugaaska uu hadelmahaya uu ugu sarreeya, dad badan oo ehele ah oo odayaal iyo culamo iyo kheyrkeeda. Waxaan u tacsiyeynaynaa Maxamed Afey Faarax oo ku geeriyooday bisha 18-keedii Balad Xaawo, degmada Balad Xaawo. Nin aad u qiimo badan, nabadoon ah, samir badan, gacan furan, aad iyo aad codkar ah, dadka inuu heshiiyo jecel, dadka isu soo jiidkooda wax fara badan ka shaqeeyey. Ninkaas sidaasuu ahaay. Ilaahayga weyna macbuudkan u baryaynaa kitaabkiisa midigta, Allah ka sii jannatul firdowsana Allah ugu bishaareeyo. Ugaas Maxamed, ugaas Xasan, ugaas Dirow oo goobjoog ka ahaa kulanka tacsida ayaa tacsi tiiraanyada u diray eheladii marxuumka uu ka baxay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland, wuxuuna u duceeyey marxuumka. Maxamed Afey Faarax oo nabadoon ee tacsiyadiisi weeye: innaa lillaahi innaa ilaahi raajicuun. Waxaan filayaa ninba maalin weeye, kullu nafsan daaqat almowt, nin kasta wuu dhimanayaa. Odayaasha galabta meeshaan isugu timid asagay u tacsiyeynayaan iyo ehelkiisi. Insha allahu sabar iyo iimaan Allah ka siiyo eheladiisi, asagana jannadii firdowsaad Allah geeyey. Maxamed nabadoon Maxamed Afey Faarax nin aad u qiimo badan buu ahaa, Ilaahay baa yaqaana, aad iyo aad baan u garanaynaa. Nin nabadoon buu ahaa, nin ummadda xariiriyo ahay. Ayaan la'dan Axmed, Jubbaland TV, Kismaayo.